مدحويني هوري بنت اللان دكتور عبد الولي مدحويني كحوينجي هوري دكتور محمد علي جاقاب وزير ردا يحل بار ندا جلمدو يوفدي قال الصعودة وزير ردا يحل بار ندا بنت اللان maamulka gobolka iyo degmada gobolka mudug iyo degmada gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug marti sharafta kale ee kala duwan ee kasoo qayb galay kulankan dhalinyarada haweenka saxaafadda fanaaniinta baambeyda ubaxa Puntland iyo cid walba oo maanta joogo simadu ugu mudan yihiin inta caawa nagala joogta dhammaantiin waa salaamantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad gaara ayay ii tahay in maanta lagu qabto xafladan magaalada gaalkacyo oo taariikh weyn ku leh aasaasintii Puntland waxaan jeclahay inaan dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan guda iyo dibadba iyo soomaalida inteeda kaleba aan u diro hambalyo maalinta kowd agoosto ah maalin soomaaliyeed maalin horseed u ahayd dowladnimadii dhaawac u gaaray 90-kii soo kabashadeedii dowladdaasoo runtii aasaaskeedii ay noqotay qureed u noqotay hiigsiga maanta shacabka soomaaliyeed meel kasta uu joogo leeyahay waxaan rabaa inta aanan hadalkayga sii gelin maadaama dadkii soo joogay macaasho geelle iyo gaagaab wax badan oo taariikhda ka sheegeen khaasatan uu gaagaab qusay xaaladii lagu jiray xilligaasanu nin dhalinyaraa waan ergada ka mid ah marka waxaan rabaa saddex qof inaan xuso aan aada u xasuusnahay waxaan aada u xasuusanahay noloshii adkayd ninkii qaybta weyn ka soo qaatay oo muusadiilay la oran jiray oo makhaayad ku lahaa waxaan rabaa abwaanad la yidhaahdo xaliima Puntland oo door weyn ku lahayd inay qabsoonto Puntland iyo waxaan rabaa jaamac geliyay wasa door ku lahaa saddexdaas qof marka laga tago istimadii iyo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kale saddexdaas runtii baraarujinta iyo noloshii dadka qayb weyn bay ku lahaayeen marka intaas inaanan naxsuuseero ku daraan rabay marka intaa ka tago dabcan maanta 22 sano ka soo wareegtay inay Puntland ay aasaasaan dadkii hormuudku ahaa dadka reer Puntland ee gartay inay samaystaan nidaam maamul oo dadkooda ay ku kala hagaan oo danahooda ay uga shaqeeyaan oo nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ay ku taabageliyaan sidoo kale ay ku baadigoobaan Soomaalida inteeda kale oo ay gacan ka geystaan sidii Soomaaliya ay usoo kaban lahayd runtii waa taariikh in lagu celceliyo u baahan waa taariikh laga dheehanayo hoggaanka iyo shacabka reer Puntland waxa ay doonayaan oo ah Soomaali isku duuban Soomaali xasiloon Soomaali horumarsan Soomaali dimuqraadiya iyo Soomaali federaala doonistooda ayay mar walba ku celcelinayaan waana mid ay u arkaan inay ummaddan daawad u tahay ciddii markaas dood ka qabto intaas inay fiicnayna waxay jecel yihiin inay dood furan la yeeshaan waxaan uga mahad celinayaa kelmadihii firqi oo galmudug oo iyadu marmar dood ka qaban jirta federaalka inay maanta nala difaacayso Puntland waxaad ogtihiin galmudug markay qaybta mudug keliya ahayd Puntland way garab istaagtay waxway ka dhistay dhaqaalay ku bixisay mar walbana way garab taagnaan jirtay haddoo ay galmudug dhammaystiran tahayna sidii way u garab taagan tahay waxayna jeceshahay inay horumarto oo meel gaarto galmudug Puntland marka la yidhaahdo waa mataanteedii maslaxad gaara ka dhexaysa magaalay wada degan yihiin waxaan rabnaa inaan nabad iyo degenaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano iyadoo cid walba degaankeeda maamulkeeda mas-uul ka ah laakiin waxaan rabnaa qolo walbana inay degaankeeda mas-uul ka noqoto
iyagu iska rumaystaan danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasilin lahaa. Intii aan anagoo keligeen ay soo marnay, waa huwa anagoo wada jirna haddaan Soomaali u istaagnayna wax badan qabsoomi doonaan, anagoo kaashanayna dowladaha kaleeto ee xubnaha ku ah dowladda federaalka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii loo dabaaldegay oo loo damaashaaday, khaasatan da'yarta soo koraysa inay mar walba dareemaan in ay dowladoodu iyo waxay soo martay ay la socdaan si ay ugu barbaaraan inay iyaguna noqdaan kuwii biri ka sii shaqayn lahaa siday dowladdaas u horumari lahayd. Dabcan muddada 22-ka sano ee lasoo maray, caqabado badan oo kala duwan baa lasoo maray oo noocyo kala duwan leh. Madaxweyne walba oo soo maray duruuftiisa gaarka ah haysatay, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dowladda shacabka Puntland oo ah mar walba inay hore u socdaan oo dib u socon ayaa waxaa saacidaysay caqabadahaas madaxdiis kala duwaneed soo martay inay mar walba ka gudbaan. Runtii caqabadihii ugu darnaa waxay soo qabsadeen Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo ah madaxweynihii ugu horreeyey oo dhidibada u aasay oo caqabadihii badnaa ee hadda laga sheekeeyey wajahay. Waxaan Ilaahay mahadiisa inuu caqabadahaas intuu dhaafiyey weliba aragtidii Puntland xaqiijiyey oo Soomaali doonay oo villa Soomaaliya mar labaad in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku fariisto dhaliyey muddo dheer kadib. Hoggaankii Puntland oo isimo iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan iyo waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro lahaa wixii ay soo qabteen dadka maanta jooga Hiil waxay ugu tari karaan inay waddadii ay jeexeen ay sii hayaan oo ay sii hirgeliyaan intii hadba karaankoodaha. Dowladda Puntland ay maanta jirta runtii caqabadaha haysta waa ay ka duwanaayeen caqabadihii kuwii hore haystay. Waxay isugu jiraan caqabado gudaha ah iyo caqabado maamulka Puntland ka baxsan. Caqabadaha gudaha oo haystay waxaa ugu muhiimsanaa iyadoo marxalado badan dadka Puntland wixii ay doonayeen ay ugu horreyso inay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan helaan in ay dowladdan laga sugaayo caqabadaas inay ka gudubto. Tallaabada ugu horreysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go'an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo xisaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo. Si taa loo helo oo doorasho loo dareereeyo waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirno hore in waxlan ka bedelno. Amnigeenni marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kale nabad bay ku wada noolaayeen. Laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo dagaalo kasta laga codaynayo. Wuxuu u baahan yahay nidaam iyo xasilooni ka duwan tii hore iyo ciidan ka tayo fiican oo ka tababar fiican kii hore oo inta badan bulsho meel badan isugu timid la macaamili doona. Taasaa iyadana waxay saldhig u tahay inaan diiradda saarno dibuhabaynta ciidamada ee aan waqtiga badan gelinayno oo aan rajaynayno meelaha ugu dambeeya oo hadda loo joogo ay ka mid tahay gobolka Mudug oo duruuftiisa gaarka lahaa oo muddo dheer saldhig u ahaa ilaalinta nidaamka Puntland nabaddeeda iyo xasiloonideeda. Waxaan rajaynaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay maantan u diyaar garoobaan weji cusub inay galaan. Isbeddelka ciidan ee la wado ee tayeynta iyo tababarka iyo nidaamka la wado waa mid xirfadooda kor loogu qaadayo si ay marxaladda cusub ugu diyaar garoobaan. Waxaan ka rajaynayaa sida madaxweynihii hore uu sheegay in gacan weyn laga geysto qodobkaas oo runtii qodob muhiim ah. Waxaa Puntland ka socda horumaro kala duwan oo dhinaca jidadka ah muddadii u dambeeyey. Waxaa socda horumarka ku saabsan dhinaca garacad iyo tuurdibi, waxaa socda horumar ku saabsan xagga waxbarashada, waxaa socda horumar ku saabsan dhinaca caafimaadka, waxaa socda horumaro dowladda iyo shacabka iyo dadka deeq bixiyaasha ba iska kaashanayaan oo la dhihi karo
waa nidaam runtii haddii ay wax kaga dagan karaan dagaalada kale iyo dowladaha kale xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka waa nidaamka Puntland maanta ay marayso oo 22-kaas sano ay meel maanta la tiigsan karay soo gaartay. Waxaan rabaa halkudhigga Puntland ee ah horumar dhaqaale iyo horumar dimuqraadiyadeed oo saldhiggiisu amni iyo xasilooni yahay inay bulshada Puntland meel kasta ay joogtaba ay ka shaqayso oo gacanta isu qabsato oo horumarkaa laga shaqeeyo. Waxaa kaloo Puntland iyadana qorshaheeda koowaad ah in ay taabo geliso nidaamka iyo wada noolaanshaha galmudug ee bilowga ah oo muddada soo socday. Safarkaygii duusamareeb ilaa gaalkacay wuxuu astaan u ahaa inaan nabaddaas didbada u aasno oo ay dib dambe u noqonay. Waxaan rajaynayaa annaga iyo galmudug oo isku duuban hal cadow oo keliya noo soo harayo waa cadowga shabaabka. Marka mudug la joogo, cadowga shabaabka sida uu Furqi sheegay ayaan ku raacsanahay. Waxaa la rabaa maraaxishii lasoo dhaafay ee gobolka mudug ay ku sugnayd inay ka gudubto oo marxalad sax ah oo ay sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay lasoo noqonayaan oo magaaladooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda iyo dadkooda ayan cabsi dambe ku noolaan oo sidaanoo kale saacadahay rabaan halka ugu caweeyaan dhinaca galmudug ugu caweeyaan dadku isku socdo dad walaala oo gacmaha haysaystay noqdaan cid ku dhex jirtaana aysan jirin oo maaragtay nabadooda ay hor istaagto. Intaa markaan uga baxo arrimaha Puntland iyo galmudug, dabcan dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin. Dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo adduunka wax la qaybsata oo sumcad leh oo deegaanka Soomaaliyeed oo dhan sistem isku mida ku maamusha. Runtii dowladda federaalka waqti badan baa la geliyey, meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. Waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxaya. Sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye ummad meel isugu timid hadday rabto inay hor u socoto heshiiso, waxa ugu horreeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. Puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeda ixtiraamtay. Muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa, dadkiisana waa yaqaanaa banaankaas iska dhiga. Doorashaa la galaa, ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa. Wax dib u dhaca ma leh, meeshii waa laga ambaqaada. Subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoona hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay. Wax iska dhimay ma leh, degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay. Kii cabdiweyne sidaasoo kale ahayd, farole sidaasoo kale ahaa, cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwa horaan u sheegay ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka ku sii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen waxay ku darsadeen. Waxaa la oran jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunna bay ku darsatay. Hadday waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aad muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska waa weliba sharciga oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamadii dastuuriga ahaa sida sharci darrada ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan oo garyaqaanadii guud ay ka qayliyeen oo bulshadii rayidka ka qaylisay oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya arima dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaa. Dalkan
هذا سو كمان يا دب دب يا لوج علم كلا إرلو طلب كاسنا قدم مهمة أرنت كسر بس خيرات وكسر بس بترولك يقول يا نوك تفهم عالم كنا واحد شيء يا هنتي ردك سوماليون يجيس كواي عندي قلت يدا مسؤولك بنتلان هرو شفتي حركاس كما حركاس كما ترسنا بدي قلت شيء يا عدكم ودرسن دولت به هذا صدق على بلادو أفرت بلادو هردنا شروع داس حتى الدولة الرسمية رئيس الوزراء صح هذا يسوع مقعد حتى أولا عشان يسكون شغلي أما رئيس الوزراء هذا يسوع مقعد عامي حكومة ديسو مدحيلات كثيرة دي من محل غير رأب ذلك اللي دور شغلي وح كلاته إلى وقت كله ميال لجبر رب أرنت هذا الوافرين عدوا عن رينا الدولت ده فدرال كأوجرو أنت هذا وحن رجينا يا يدنا إن شركي لوسا مرهم يوم بالرسنا يدنا الوسيلة دو قبسونا ودتك الصومالي الدولة الصومالي حكومة ده الدولة حناها كا يسوي ماذا ونية صح على لي ماذا أيام تهارته وحن اللي ولاد بفتحنا لكن مركز الدولة فدرال كحساب تم بقولتي الدولة نين وناجي إيه هو عيار تهارته سنة ولا نقمن ولا حساب تم يا بل كان الصحة عيار الرواء إن دنيه سلا وهذا شقيه عد مرتي وعمله دولة دور بوح الرواء بريره هذه اللي بتو وحدت كدلت وجرت إليه كهذا شو والرجال يا سومالي isku duuban oo marxalada ay ku gudubteen lahaan waxaan ku soo gabagabeynayaa baaq aan u diray dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan danihiisa ay ka shaqeeyaan duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan Puntland hadaan nahay dardaarankii ismada oo Maxamed شروع إسلام جرادكه محمد علم شروع وهلك يمسو جيبي دردار جيسي ما مش قينا يا إنا مشينا سو ماري دور وربا دلوا هذا كش قينا إنا أود برنا وأنا وبر وربا دقاب موجنا وحن رجينا لكن وحي خلط كوع سو ماري ده يبون جلام بين عنك هذا النار ربنا دنا أنا وأنت احترامه وحن رجينا أنت أنا الله جرتم هذا الكيان هو كل هذه وحدس وصومالي مدرسان وصومالي ديمقراطية وصومالي فدرالة وصومالي بنها ذكرت شتى وحن آدي أقول ما هدعينا يا مرلوالي مصدحات وفدي جا قلم دكيمة وزيركو وقامنا يا وزير ذكرته ورمتي ورشقين أقول بلارن يكرسون بس مو قنا يسرمتي إنه يتعبد شيء aan ka wada shaqeynay waxaan ku faraxsanahay magaalada Gaalkacyo mararka dambe oo la iimaanayo iyadoo sidaa ka horumarsan ka qurux badan fariintayda u dambeysa waxaan u dirayaa deegaanka Gaalkacyo meelaha ay iska galaan Galmudug iyo Puntland guryaha duusan dadkii laa dhista colaadda ma jirto xaafada Garsoor iyo xaafada kasoo horjeeda dadkii laa hadii dibadda jooga haddii dhulka jooga waa ay dhistaan waa inaysan noqon meel tuugada ku dhuubato daraayada laga soo abaabulo sawaabka guri u noqoto Galmudug waxaan rajaynayaa nimankii reer Gaalkacyo oo xamar aaday war soo noqdo dalkiina dhista idinkana Axmed Fuduwaashe wuxuu waa soo noqonaynaa waxa uu rabaa gurigii la dhiso magaaladii la qurxiyo nabadgelyadii laga wada shaqeeyo waxaa inoo ballan dalkan oo qurux badan inaan isku soo noqono kulamada dambe.